qaar ka mid ah hoggaaminta dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga maanta ayaa ku baaqay in loo midoobo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed isla markaasna la garab istaago shacabka oo xafarta dhibaatada ku hayso galbeedka gobolka City. Kulankan hal mashruufeedka soo qabanqaabiyey Ugaas Cabdi Ugaas Taahir ayaa waxaa ka qayb galay inta badan madaxa dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, waxaana gorayaalkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Macalin oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada iyo sidoo kale nuxurka kulanka. Shirkan maanteyto Ugaaska beesha sade, Ugaas Cabdi, Ugaas Taahir, Ugaas Sheekh Xuseen uu maantay u sameeyey ugaasyada iyo marti sharafta dhaqanka Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu ujeedkiisu ahaa is-xog wareysi xaaladaha jira, walaalayn, isdhexgal iyo sidii aanu midow ugu samayn lahayn arrimaha deegaankeenna ka jira, dadka walaalaheena dhibaatadu gaartay loogu gurman lahaa, la isugu tacsiin lahaa, qowmiyad ahaana loo fikri lahaa oo loogu gudbi lahaa qabiilka, la iskuna barbartaagi lahaa maamulka iyo horumarka deegaanka. Ujeeddada Ugaasku shirka u dhigayna saasi ahayd inay noqoto in dadku ay isku yimaadaan, xaaladihii soo koro la iska wareysto, nabadda la xoojiyo, isdhexgalka la xoojiyo, dadku ay qaab qowmiyadeed u fakaraan, laga gudbo qabyaaladda iyo reer hebel, oo ay maanta noqoto dad Soomaaliyeed oo qowmiyadaha ay la nool yihiin wax la qaybsada, waxna la qaybsan kara. Aan una baahnayn maanteyto in maxaa ku raata faraaruq la dhex dhigo. Sidoo kale garaad kulmiye Garaad Maxamed Dool oo kelmad kooban ka soo jeediyay kulanka ayaa ku baaqay in loo midoobo waxyaabaha taaban ee masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay jazaakumullaa khayr. Wax walba oo jirana in laga wada tashado ehelnimo iyo Soomaalinimo lagu raadiyana cashir fiican bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilka Soomaaliyeed. Id hormoodka aad noogu tihiin waanan idin la aqbalnay, waanan ka wada shaqaynaynaa, waanan idin soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ehelnimada iyo walaalnimada in innagu iyo waxaynu sunnahay cidna loo sheegi maayo, wixii dhibaato ee gudaheenna jirana in si Soomaalinimo iyo ehelnimo aynu u wada raadinno, annaguna kaalinkaygaanu qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Awluhu adeera ka hadlay, kuwaana sidii loo heli lahaa odaynimo iyo ehelnimoba waan idinla garab istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha nahay ama ayna daawan doonaa ama xaggan joogana, ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku noqon kartaa waa walaalnimo iyo Soomaalinimo. Qabiil iyo qabyaalad dowladdeennina way naga soo dumiyeen, ummadda Soomaaliyeed ummadihii adduunkana way naga reebeen. Marka in qabyaaladda laga baxo oo walaalnimo iyo ehelnimo la raadiyo ayaan idinku waafaqsannahay, waan idinla raadinaynaa, garbahan idinku nahay. Hawshaad waddaan waan soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqti gaaban baa la yidhi hadalkii gaaban, intaad nagala hadasheen oo dhanba waa in loo baahnaa in walaalnimo iyo ehelnimo Soomaaliyeed lagu raadiyo. Dadka walaalaheena ee ehelka ah ee ay dhibaatadu ku dhacday Garba Ciise iyo Cundufta iyo agagaarkaasna, dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda Garab iyo Gaashaan bay u yihiin. Beesha sadana sida ay ballan qaaday Garab iyo Gaashaan bay u tahay, iyaguna waad ku mahadsantihiin. Dhammaanteenna inaynu isu gurmanno xilliga dhibaatadu ay jirto, eedo walaalkaaga Soomaaligu liito inaad u gurmato ehelnimo iyo walaalnimo iyo islaanimo weeye. Ugu dambeyntii Ugaas Cabdi Ugaas Taahir oo soo khatimay kulanka ayaa dardaaran u diray bulshada Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada qada sharaftan aanu dhignay, ujeeddada aanu dhignayna ay tahay walaaltinimo, ehelnimo, iska warqab. Runtii annagoo fiirinayna xaaladda maanta dalku uu ku sugan yahay, guud ahaan iyo deegaan ahaanba, in dadka iyaga isu yimaadaan oo ay isxog wareystaan oo annaga labadan beelood ay u noqdaan as-aas midaynta Soomaalida, ummadda Soomaalida, iyo aas-aas u dhigidda nabadgelyada iyo midnimada, inaan u noqonno aas-aas annagoo u tacsiyeynayna walaalaha iyaga Soomaaliyeed oo ayaan dhaweeyto dhibaatada ay gaartay. Dhibaatadaas mid iyaga keligood ku dhacday ma aha, waa mid nagu wadan dhacday. Waan ugu tacsiyeynaynaa dowladda iyo guurtida
qaybta ay ka qaateen aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jizadiina khayr Allah ka dhigo. Baraal qaace telefishanka saab jigjiga.